waxaan saarnahay doon sida arkaysan doontu waxay ka soo fogtahay xeebta liido oo dhabarkayga ku taala waxaana joognaa doonta dusheeda dad badan ayaa isku dayaya markaan inay ka soo fogaadaan xeebaha maadaama Soomaalidu ay fahmeen iyo reer Muqdishoba in xeebaha ay ku socdaan ay ku baashaalaan laakiin anagu waxaan sameeyney gudaha xeebta ayaan soo aadnay tani waxay muujinaysaa wajiga cusub ee Muqdishada maanta Muqdishada hore iyo Muqdishada maanta farqi weyn ayaa u dhaxeeya waayo Muqdishada maanta dalxiisayaal fara badan oo Soomaali ah ayaan ayagoo maalmo u kala yeelin imaanaya xeebta waana bilowga horumarka nolosha cusub ee Muqdisho waa muuqaalka cusub ee dalxiiska dalka xeebaha oo kol hore ahaan jiray meelaha wanaaga haatan waxaa buux dhaafiyay dad imaashaha xeebaha kala ma lahan xilligan waqti u gaar ah si loo yimaado xeebta dheer ee ku dhirirsan Muqdisho waxay hoy u noqotay dad badan oo ka hawa gadisanaya shaqooyinkooda Faadumo Xasan Maxamed waxay leedahay shirkad sameysa barnaamijyada dalxiiska waxayna koox dhalinyaro ku dalxiisinaysaa xeeb ku taala duleedka Muqdisho barnaamijkan wuxuu ku sabsanahay dalxiis iyo barnaamij waxaa jira oo naha Soomaali wedding design oo aan anoo jiro aroosyada xafladaha waxaas oo dhan ah habeena dalhadda waxaan soo darnay dalxiisada ayaan hore jasiiro aadnay meel kale hadana tropical aadnay hadda maanta hadda asxaabta waxaa u soo waday xeebtan abaay dhexan waan ku faraxsanahay alxamdulilah sida aan rabnaan waa noogu hagaagay insha allah qorshahan kale waxaa waaye in waddankan la arko in horumarkiisa iyo in dalxiis lagu qaban karo in wax walba laga faa'iidi karo iyo in macnaha aan shaqo aan leeyahay aan samaysto oo aan maanta shaqaale aan noqono dalxiiska aan qabto in dadka guryaha u soo qurxiyo muuqanaysa ifafaalaha nabadda soomaaliya taasna waxay keenaysaa in dhalinyaradu ay qaataan waqti iyagoo aadaya banaanka magaalada Muqdisho iyo xeebta ku teedsanba sida Jasiira, Abaay Dhaxan iyo Muqdisho qaar ayaa si aad cisley laakiin anagu waxaan joognaa Liido waxaan kula kulmay mid ka mid ah xeebaha Muqdisho Kabaniista Mirsaal waxa uuna qabaa in kabanku haatan noqday aalad qurxiya dalxiiska runtii aan isbeddel weyn dhacay oo sanayaal soo socday horta markii ugu horeysa waxaa la helay cabirkii fanka oo lumay dib ula soo helay marka xigta dadka muusiga maaragtay midna waa lagu nastaa midna waa lagu jimicsadaa marka dadka markii hore jimicsiga la wada degana hadda marka waxay ka war heleen in muusig lagu nasanayo uu jiro oo qaacigii kabankii hadda waxaa moodaa dadka inay door bidaayaan inta badan qaaciga inay door bidaayaan teeda kale maasha allah dalxiiskana caadi maaha dadka yani intay ku xirnaan lahaayeen xaafadaha iyo maaragtay hoolalkay ku xirnaan lahaayeen inay banaamada soo baxaan oo jasiira la imaado oo Abaay Dhaxan la imaado oo daynila dadka qaar ay tagaan isbedeladaas waa weynaa jira xilliyada firaaqada ama dhalinyaradu ka nasanayaan shaqooyinkooda waxay yimaadaan xeebta Liido waa meelaha ugu badan ay dhalinyaradu yimaadaan si ay u dalxiisaan sida uu sheegayo Muscab Aadan Xasan oo ah dalxiise badda maanta waxaa u imaaday inaan ku dabaasho inaan ku soo dalxiiso inaan jawi ku qaato inaan macnaha oo magaalada buuqeeda iska badan khamiis jumcana way ka fiican tahay maalmaha kale khamiis jumco iska jaambada waa la buuxaa anigu waa shaqeeya badanaa khamiis jumco suuqay noo leeda anaga haddaanaan bitaadley maalmahan axaddii iyo sabti iyo isniintii oo kale subaxdii oo kale inaan imaada iska jeclaa badda haka waana isbeddelka cusub ee nolosha waxaana ku suganahay Muqdisho Maxamed Ciise Koona Shabeelle TV Muqdisho